محمد عبيب ودك عاركين مس حلبان أوي يغنان أي أنا جو هوتيل على صوت خصوبة حلو حق هالك مصوت شغلة أي وذا يقرأ صور بحر ما يروا لو كمان يقرأ صور بحر سعر سعر أنا أقولك كل ده كل كتير سو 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 أنتم مجيب أيو عايحن وعاد يا عاد وحتى عاد عند أروح بان الله عاد توحن اللي ما كانت شيكتي ومدني كترسن كلها برلمانك الصومالي الآن هذا هو قف شعبه هنا الحوية ويدي سؤال نوع عاصية هذا هو سيدي الباكيس أنا وحلوة كاي دي تنبان لها لابدان وحاكول عي وحليرا political clearness أما إيمان لآن سياسي قف يقول عده إيمان لآن سياسي يسمتر خرد بيك فاسي دستور كالصومالي دي وحاكم بدا الدستور كنا بيكوت على وضياش واحد صوص الدستور كوت على دروا كنا واحد كوت على وضياش رقم واحد صوت لنا يا طرشة سومال اللي أنا جوامني ما يا واحد كوت على محمد عبيب أنا كوي أنا وكم بدون احترام يا رو يا نو تعب الدواء يقف اللي قاعدوا ده عن اعتاتي في الأشياء كلام مركا شرق الدونك وحنا كشوق يا فعل لبا شركدون كان قال شركدون قال سي مركا وحان قال حاط واحد نعيق فريد اسماعيل ويلي وا خبير كفالودا اريمها سياسدا وقتيغان اسماعيل سيده ويو شيغاي لبا موضوع ايو مانتو ريال تي في ويمي انو كادلو او دبعا لا خليرا اريمها كوسابسن خلافكا دورشو اي سومااليلاند يو خلافيده لحليي يو كو هاتن تاغن يو ديدمده اوررادا سياسدا قاهر كود كو قاصيري waxa weeyaan halka odayaasha dhaqanka ee dhawaan amurtaasi ka hadlay iyo sidoo kale dacwad uu sheegay inuu geeyay golaha baarlamaanka Soomaaliland aan ku horeeyay soo dhawow Ismaaciil Mr. Cabdiraxmaan Baydood iyo Maxamed Baad iyo Adoo Mashantiin iyo teamka Royal TV aadiyad baa faasiyay waxaan fadhiyay hadda dan dhageysaa oo sheego meel studio aad u qalabaysan oo qurux badan oo inamad xirfad in la wareedimay iyo journalist bale aan shuga أزياد بوم عسل تين سلف يعني يقيم على قاهرة يسر ويسن أزياد بعد كوبان دخل بدو حوي وضياشي غير شو مهلان يكتب شقي ده تقول واحد هذا الشارع ده أنا كده ورنا أفكار بر بيش برق برعب كان حل أما سوليوشن ومضي شو مال اللي هذا قال وخلا قيب سنة قال وخلا شبنة مدي بر إلا قلبت odayaashaas waxay istaayeen in la siiyo Nobel Peace Prize ee kuwa wax ka sheegay inay khaldan yihiin way aad iyo aad ay khaldan yihiin way wadad ka xun wanaaga dalka wadad ka xun inuu mudbidoodo wadad ka xun horumarka Soomaaliland wadad ka xun shisha Soomaaliland hadda aan ku galo wixii aan dareemay وحن آد هي آد وليا بل لما دنا ذلك وأنا استي لما ندرك بقولها وبيها عبد الله الدرور ونيها الجماعية تركي اسم تركي سوقاتي و وذلك بقى كله يا بروفيسور سمتر ونتك نك ذلك بقى قوانت بدنا ونقول لها رول موديل ذلك بداية رول موديل وناك تعال رول موديل وما دي سكانة هي كهريم مركا وحن أورن كرا labadaan waxa ku dhacay wax la yiraahdo political clearness ama iimaan la'aan siyaasadeed qofay ku dhacday iimaan la'aan siyaasadeed wuxuu buu arkaa wuxuu leeyahay muraayad uu ka arko only wuxuu jecel yahay tan kama laha ummada burburka tan kama laha khilaafaadka dal kama laha darho magac fiican hela kama laha marka ay kursay sabatar ya abdullahi dawr waxay yihiin raba shimbirood oo maroodishii ku tagnaa shimbira maroodigu een maroodigu shidan shimbirta ku tagan moog la haadkiisa iyo balarkiisa iyo xoogiisa marka la eego shimbirta ku tagan baba arko abdullahi darawal waxay waa laba shimbirood oo maroodisaar oo istaash oo la maroodigu waan jabeel oo ka duul doona istaan ogeyn ba taa een bitwata marka waxaan leeyahay معقول ماها أرهن ومدحونه سياحي مدحونه هو الاكسكسي باور بارلمان خي لوكس بيب كله جيرت اللوز ومد بري إيا قلبيت با مدايب لبضا يدا وحلا وحي هرب وحلا وحي انتا صبر صولة عانيك ديب هلو هلو قلنا
oo halaga noqdo imaan kara talab talabaad ere kale distoorka Soomaaliyeed khal Cabdullaahi Darow iyo samatar kharad bay ka faasay distoorka Soomaaliyeed waxa kamida waa 400 articles waxa kamida khilaafaadka Soomaaliyeed kay ma da waxa lagu dhameyn kara dialogue ma ku eegto Allah saasi ugu qorta dialogue ma ku eegto qorta khilaafaadka dalkeena iyo maada waxa kamida inagu dhameyn dialogue marka arin karo waxa dialogue buu ayuu kib kuma marka laga odayaashii soo saaray halkan distoor kay ayay ku taagnaayeen kama ay iman wixii talooyinkeen kama ay iman wax ka baxsan distoorka Soomaali hadaan aqoon Cabdullaahi Darawal Cabdullaahi Darawal iyo samatar hadaan distoorkooda distoorkeena waxa ku yaala hadaan mar labaad ha fiirsadeen ha soo eegan haday ka waayaan khilaafaadka Soomaaliyeed waxa lagu dhameyn karaa suru dialogue iyaga sax Ismaaciil dabcan eedaha aad u soo jeedinayso Cabdullaahi Darawal iyo Professor Samatar xaq waxa uu leeyihiin inay arinta ku saabsan doodooda ee ah sharci iyo shuruucda dalka ee doorashooyinka la waafajiyo maxaa diidantahay odayaasha dhaqanku waxa weeyaan ma hayaa dawliga xal baa loo arki karaa in la isla qaataana waxa weeye waa dood kale laakiin sharci iyo shuruuc iyo laama hay'ad arinta ma go'aaminin ayagu soo xaq u ma leh inay ka doodaan oo ilaadaan arinta sharciga la waafajiyo maxaa ku jaban horta marka horta arin marku madaxweynuhu saxay door sharci ka maqal ma jiro number 1 madaxweynuhu executive power leh ayaa saxay distoorka waxa ko waxa ka dib waxa ma jiro sharci waxa executive power waxa weeye waa dawladda laakiin waxaan dood doodana khaldan ما حربيت ما واحد هذا الناس أعداء بما تهلوا تذكروا وعد وحنا نقول الدستور كذا بيكون تعالى وذي أشي واحد صار الدستور يكون تعالى كم بحصل واحد يكون تعالى الدستور كنا أنا ليش خلافات كستوى حلقونا ما ينكر سر دايلو يتفاهم يرك ريكونسيليشن يوش سلاسل ما يكون الدستور يكون تعالى بركوا على عبد الله الزرو الدستور كنا واحد يكون تعالى وذي الله ما كسر تلنا يا doorashada Soomaaliya lagu aaminay maya waxa ku taala khilaafaad kasto yimaada waxa lagu dhameyn kara khilaaf shuruu in wada hadal hadalka laamaha arinta shaqada ku leh wada hadalku may dhameysanin deemiga ee adduunka wax ka soo dhaacid baa urusha way ee shay ka soo adduunka ka dhaca qof baa urur kara laba qof baa urur kara boqol baa urur kara odayaal dalka magac ku leh oo waliba oo la faansan yahay inay xaaladda dalka halku maray eega ayaa ka soo tiriyay waxay ka waxa oran karaaba golaha guurtideena doorkii ay lahaayeen bay odayaashu ciyaareen roolkii ay golaha guurtu ay lahaayeen bay ciyaareen oo ah marka eeg marka golaha guurtu lamaay macnaheedu ma aha waxa la soo riyay intii u ficnaad ma aha dad waxa laga yaabaa dadka aqli dad baro dadka ka wadana sanay suuqa ba joogan oo fara badan marka odayaashu waxay ciyaareen rool kii golaha guursiga golaha guursiga muqaddas ma aha hadii jeer in la baarlamaan soo saaray ama guursiga soo saartay haduu qof fiican qofka loo ray ka fiican kero dowladan ku wax marka way khaldan yihiin ima ka hadlaya talabaad xaalad today maanta ay u taagnahay aan saacad aan ku hadlay tension kii dalka uu tag bar ila galbay waxa ku cadeyn in arrinkaasi inay arrin productive ah xaaladii maanta iyo waxa sheegta tobac jakoor taasaa ku cad hadda shabaha compare waxyaaba isu mid ah bal waxa uu eegtaa maanta waxa taagan waxa uu compare gareysaa tobac jakoor telefoonka waxa la isbiidaya iska caayay arba dadka qaar oo mujaharaaday maanta the whole country is silent dalkoodna waa aamusan cid hadda isla arki maysa labada qura buuqay waa labadaana adigu deegaanka jabhada dhawaan ay ka dilaacday la sheegay ayaad waxa weeyaan ka soo jeedaa mudane maxaad xog naga siinaysaa arrimaha jabhada waxa weeyaan wararku ay sheegeen inay buurta ka soo degeen warar kale ayaa iyaguna oo isqalaabsan ayaa baraha bulshada lagu arkayay weli si cid xog rasmi ah ka bixisa lama hayo maxaad arrintan iga wadaagaysaa arrinta waxaan kaala wadaagayaa arrinka horta marka dowladda ma hadnaqayaa dowladdu nimankii buurta galay dambi ka soo galay arrinkoodii tiri yahay dambi la waayay taas waxa waa mahadnaqa dowladda hadii aan xagga buurta kaaga horumo dalmanka buurta galay beelay soo jeeda beelay ka soo weeshree in xaalada dalka la dejiyo taladii odayaashaasu ay keenay ayaa aqbalaan in nimadiina ay la xidhiiraan ayaa la goostay waxaana filayaa saacadaha soo socda
أنا كاسو إن مدينة وو قاره أنا كاسو إن مدينة وو قاره إن مدينة مسود دقين مانطق سبوتي وو سارين إن منك أنا كيلا قارسين إن أقوله وحيدة إن أقوله مركلة سامحة إن يقولون إن رور كودي نبطة إن كو صانو قداني بوتك سود دقين وركا سامحية بوتك وكسو دقين وركا كبي سو دي تولي مانطق بوقب لكن وحي warka soo gaaray in ay ku bal qaadeen iyaguna in nabada door kooda qaatay buux kooda gamanaya way yihiin daacwad baad sheegtay inaad u gudbisay dhawaan golaha wakiilada Soomaaliland nooca daacwadaas aad u gudbisay golaha wakiilada amaba shirkadoonka golaha wakiiladu maxay ahayd xog naga sii waxay ahayd anigu mar waxaan in ayaamee shirkadoonka la doorinayo waxaan campaign la waday ninka Cali Xamid oo reer Kirisku ahay saaxiibnahay aan qolahaan kuma raacin suwa reer aan waxaan reer ka soo reer gabile ama sareer ama sareer oo dalba ninkaas aanu ka hanban gareenay tabeeto markii jeel naga helay dawaan waan qaatay ina kale era abib reer abib dadka qaar kin ay masar ayuu yaqaan masar oo ay ayuu qaanan ah maxamed abib oo dadka qaar kin ay masar xiliban oo ay ayuu qaanan ayaa aniga hotel casood ka soo baxay oo xagan halka soo socda ayuu dad iga soo baxay ma jiro loo qaban iska soo arbaxay wajigiisa baan gartay waxaan ku yiri war in ka deegaankiina maxaa ugu codaysay oo idiga soo horjeestay si careysa si ara ana ula kala deerkoorki jibis soo intu muujiyo ayuu ay xun oo aad iyo aad u xitaa ay aad aan waxba aan lahayn ayuu toogu xun ayuu yiri tabata waan arooday maalabaadii waxaan tagay golaha baarlamaanka ee weymada shirkadoonka gaarsiiyay waxay aad iyo aad baan ugu xunay af xumada aad shirkadoonka gaarsiisay markaa waxaan gaarsiiyay af xumadii oo ninkaas intaan su'aal caadi ah wadiyo waxa sala su'aal caadi ah ayaan wadiyay war maxaad inaan isku deegaan ka soo horjeeyo shirkadoonka aan u geeyay labadaba waxay ugu yiraahdeen waanu ka xunnahay annaga arrinka annaga noo tahay ودرين في عمو يموتي غير بالبرتوكل اد ياد بانو خليبوري نوتا انك هذا نسوق على سيسي برغام كلام برك دا وحان سوقي مخا بل وحان تقدونا دوان قوله بارلمانكا ما شردونكي بل وحي اي وحي انو شغي وحي كا قبتي وحان سلا يا بنا اد يا اد غياب محمد ابي بو وحك كس سمي انو انن كا اسكو ديان كا جوجيستو ayaa maanta la toray ayaa reer awdalay de isma qabato oo ninka awdalay waa ridaya maanta wax awdal ma ku baaqayaa de isma qabato xilimaanka aad sheegtay waa mudane ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliland xaq wuxuu leeyahay wixii uu wax weeyaan xaq u siiyay dastuurka iyo sharciga uu ku shaqeynaya adigu qof shacaba inaad wax weeyaan weydiiso su'aalo noocaas ah adigu sidaad arkaysaa anigu waxa uu arkay de tan baan lahaa dan tayadii ni fashili baan warkay anigu isku deganahay Cali Xamid isaga bidnaba qof walba de political interest buu leeyahay anigu interest keygi wax ama dareenkaygi janin meel janna anaka na khasaariye buu ha tibarka reaction qof walba isu xaq u malay inuu Cali Xamid ka horjeesto xaq buu leeyahay anagu waxaan xaq u leeyahay inaan raad gareeyo way anigu inaan raad gareeyo bilaadku laakiin ifan hadu xaqaha tamanta luqadda ku hadlay waxa uu yahay bakrasi wixii aad shalay ka soo horjeeyay maantaan ogolahay isma qabato yes or no yaa isma qabato shalay wuxuu lahaa wuxuu leeyahay waxna mabda baan lahaa maantaan wuxuu leeyahay tolaya reer hebel dad mees qabta walaba shash ka soo horjeeyay anoo garmaay markaa ma wadani buu ahaa wadani ma kaanta bisamaatu qabiilistayaha garmaay way walaba reer ka soo horjeeyay waxa ka dhagay sidii Cali Xamid watela wareystay Cali Xamid si hurtaa buu sheegay wuxuu leeyahay diwan ninkii lugaha heebuud ninkan lugaha bariib uu ciisa u sheegay ciisa u sheegay ayaa maanta markaa hadii caleena si fiican buu hadlay markaa aniga cale shabab soo bixay wasku mid maanta ma laha maanta xaq u balaha inuu yiraahdo hadana inta dhaafiyo maxamed abeeb anuu arkay qof nin waxaan arkay nin baarlamaanka ku siyaada
وحن أركي مالي أنت برلمان شو لقى صار وكل جيش عدوا قبطي معن ما أنت بار لانسحين عيد برشة كل سنة تجهر كل جيب أنت كسي ورشة تبغى ومضي وروح أول محمد وحن نقطة وان أجنس إدتو أجنس إدو برلمان كوا وا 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 إد مركا تواهر بشد ما عرفت تاجم ده تبيحه كده دوي لبيو تبان كوا بيجستك إني يبيحه كده معانك سر وحجاجي بشد ما لتاجي مركا ذلك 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 وق برلمان كوا عيب يهند نيك النوع عني نو حبك هنقطة محيا كده أخلاق دي بار بار حبين تب برلمان كوا وايد تجلس كماش على قبرته وماش على قبرته هلا محيم ما نخسر غيرنا إفرو غيرنا محلا غيرنا مالك واي مركا وحكم وقلتها إن أنا مستاهل حول دتك صوت درتي أدين ماش دتك جدا ما يلحن لكن ده كموس كوالي سيقف كي برلمان كله كربي مدنى هاد شيكتي إذا بدنا نسوي جيز ومدنى كده سنقول على برلمان كسمال الآن ديجان مثله وحويان صوت درتي طبعا نو حويان دوريست ديجان كيسة يدوري هيسة يو أريمي هيسبو وحويان شغلة سهلة حلقان أدوكم حد دوريست الواحد هنا يا ما دام إنك هنور كي نين حتى برا ما ك سبالة مجلس إيمج كسب بينا وحن كده وحن شو كسرية كلها كدون كبار شو كدون كسبالة نك هالتواب مناسبة محمد عبيب أنو كوي أنا وكم بدون احترام أيها رو يعني أنت بدأ يقف لجادو ده عن اعتتيب ولا شيء كلام مركا شرقدونك وحنك سوقي فعل لبا هدان كوايو شرقدون شرقدونك هدان جواب كوايو انا قران وان قرايا دو وحيان قمت وحي ان انو ان وحنك بارلمانك ايان كرهت كلمه دونا وحي هدان وهدان جواب كوايو بارلمانك انا ماركا جواب مناسب بارلمانك انا انا شدو